kulan wacan daawadayaal halkan waa soomaali life media ku soo dhowaaday wararkii ugu dambeeyey ee soomaliya ee caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan inkugu haynana waxaa ka mid noqonaya ciidamada dawladda federaalka soomaaliya oo howlgallo culus ka sameynaya deegaano ka tirsan maamulka galmudug haddaba ciidamadan a howlgalkooda ku soo furtay endada shacab a hoo al-shabaab u afduubnaa xogihii ugu dambeeyey oo ku saabsan ayaan halkaan inkugu soo gudbin doonaa qodobada kale ee wararkeenna aninkugu hinana waxaa ka mid noqonaya falcelin xooggan oo ka dhalatay xilka culus ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud uo u magacaabay madaxweynihii horee maamulka galmudug cabdikariin xuseen guuleed haddaba maxay tahay sababta weyn ee ka dambaysa magacaabista xilkan iyo qorshaha ay ka leedahay dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud xogihii ugu dambeeyey oo ku saabsan ayaan halkan inkula wadaagi doonaa iyo beesha dhulbahanti oo sheegtaya in aysan aqbali doonin wada hadallo toosa ay la gasho eena maamulka muuse bixi cabdi haddaba wararkii ugu dambeeyey oo ku aadan xaaladda magaalada laasacanood iyo kulamo amniga looga hadlayo oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ku dhacay xooga ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare nagu soo biri qayb ka noqon saaxiibada sida joogtadanaugu xiran ee mar walba hela xogaha xasaasiga halkan aan soo gelina wixii fikir kagana qaybta qoose ee kumantiga nugula wadaag haddii aynu ku bilowno ciidamada dowlada federaalk soomaaliya ayaa howlgalo kala duwana ka sameynaya deegaanaya degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka gaar ahaan gobolka hiiraan warar kala duwan oo somaaliya life media ay ka heshay gobolka hiiraan ayaana waxaa sheegayaan in ciidamada dowlada federaalk soomaaliya ay howlgal culus ka sameeyeen agagaarka degmada nabuuloburde oo ka tirsan gobolkaasi iyo halkaasi oo markaasi la sheegay inay ku sugnaayeen al-shabaab sida ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowlada ee howlgalkan sameynaya laga soo xigtay gudoomiyaha degmada bl ee gobolka hiiraan xasan maxamed cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyay howlgalkaasi waxa uuna sheegayaa in ay ku beegsadeen goobo la sheegay inay kusugnaayeen al-shabaab islamarkaana uu sheegay dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay halkaasi in dhibaatooyin kala duwan ay ka dhaceen sidoo kalena ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee gobolka hiiraan ay qorshayeen ayagu howlgalada kala duwan ee halkaasi kasocday inay sii joogtayaan maadaama gobolka hiiraan intiisa badan dhowaan howlgaladi kasocda ay joogsadeen sidoo kalena halkaas maamulka gobolkaasi uu kaga dhawaaqi howlgalo kale oo dib logu soo celinaya markaani iyadoo todobaadyadi lasoo dhaafay weeraro kala duwan al-shabaab sidoo kaleaka fuliyeen degaano ka tirsan gobolkaasi hadana markaani maamulka gobolka hiraan ayaa waxausheegay ciidamada dowlada iyo kuwa dadka degaanka loo yaqaana macagusileyda ooiskaashanaya markan inaysii anbaqaadeen howlgaladooda islamarkaanahowlgalka ka dhacayduleedka magaalada baladweyne ee gobolka hiran sidoo kale u barbar socdaytilaabooyin cusme dadka deegaanka kuwaas oo lagu beegsanayay dhanka kale gudoomiyaha degmada buuloburda ayaa sheegaya in tilaabadan la qaaday ay ahayd mid qorsheysan islamarkaana deegaankan al-shabaab ay ku sugnaayeen muddo badan ay ka wara heleen islamarkaana ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankaba ay ka go-an tahay siiwadida iyo joogteynta howlgalada kala duwan ee markaan la sameynaya sidoo kale gudoomiyaha ayaa shaaca ka qaadaya in ay soo badbaadiyeen dad shacaba kuwaasi oo la sheegay inay afduubnaabaan al-shabaab sidoo kalena ay markaan sii daayeen gaadiida ku xayirnaa islago markaan howlgalka u ka dhacay waxauu sheegay dadka shacabkaa halkaas joogay in mudo badanay xogtooda ha imrk dbtoyikdua g geysa guabysuurtogasay inlasoodaayo wa sido kale soo adal qaaday in degano badan katirsan goboada iran iyo galgadud dad badan oo shacab sidoo kale gaadiidba agu aduman yia-shabaab islamarkaan loo baahan yaay in arintaas ay waka qabato dowlada fr somliatilaabd iyo mrqorsa so aadaya ayadoo dhowaan lagu dhawaaqay wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka al-shabaab islamarkaana weli si toos aan loo amba qaadin dhanka kale waxa uu markaasi hoosta ka xariiqayaa in ay si dirqi a markaan kaga baxsadeen al-shabaab ku sugnaa goobta islamarkaana weerarada ciidamada dowlada halkaasi ay ka fuliyeen ay la bartilmaameysanayen sidoo kale goobaha furimaha dagaalka iyo sidoo kale degaanada ay ku sugayihin al-shabaab gobolka hiraan ayaa waxaa dhowr jeer horey kaga dhacay howlgalo iyomarkaas dagaalo udheeey shabab iyo ciidamada dadka deegaanka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka kuwaas oo khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay sikastabate gobolkani oo dhan bartamaha dalka islamarkaan hoostagan hirshabele ayaa xudun waa u noqday kacdoonka shacabka ee ka curta dalka markaan loogasoo horjeeda a-shabaab iyo sidosi joogtena howlgalada kala duwan lagu oojinardadrgelina dagaalkaas kaasioo dowlada soomaalia mark ya sheegtay inysii joogtan ontiamarkaan qorshaasi la badeli doonin balse dowlada madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaadhankale u rogtay markaanqorsaha dagaalkan ayadoo markaan lagu eedeynayo inay ka gaabisay in shacabka markaan la siiyo awood lamid ti ay horey ugu heln dagaalk inkaga qeybqaata mark dowlaeegta gabnb inla joojiaimaaasi wagaagdaawadaya waaad la socota wararka somal qybi orwadawns mark hadii eegno magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool waxaa weli kasodkulamada looga hadlay xasilinta amniga iyo sidoo kale tilaabooyinka kala duwan e markaan lagu doona inlagsoo ajaro coaudhys somaalilan iyo sidoo kale kuwa jabhadda hubeysan ee a c c ee halkaasi ka dagaalamayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaana tilaabadan ay u muuqataa mid la doonaya markaan in lagu soo afjaro n colaada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee halkaasi ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay <middly> laasacaanood waxaay marti gelisay dagaalo kafool kafola kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada jabhada cc iyo sidoo kale kuwa somalilan ee kusugan taliska goojacade halkaas kasaare kala duwanoo isgu jira dhimasho iyo dhaawa labada dhinackasoo galagaara sidoo kale madaafiic ayaa lagu garaacay goobo muhiima oo ku yaala taliskaas gudihiisa ciidamada somalilan ayaan mudooyinka ugu dabeey yagwaalagula talina inay isga baxaan goobaha kala duwan ee markaan la doonayo ina c la wareeguwhuruu a ku xir in wadahaalknla galo mark ugu horesa dhowra biloodee dagaalku socday kulamo amniga loga hadlayo lagu qabanayo magaalada laasacanood waxaana kulamadani markaani la sheegay in looga arisanayo qaabka dagaalkani gabi ahaanba loo joojin lahaa iyo in beesha dhulbahanta ayada lagu qanciyo markaani waxwalba oo markaani loo baahan yahay in looga hortago dagaalkan iyo dhibaatooyinka kale eesii soconkara waay sidoo kale dhinacyadani soo hadal qaadeen tillaabooyinka ubaahan markaani in la marsiiyo sharciga si markaani wadahadaladan loo suurtageliya dhanka kale ergadii dowlada soomaalia dhawaan a udirtayalkaas ayaa qayb ka qaadanaya kulamadan iyo sidoo kale xaluhelidda wada hadaladani markaani sidii ana miro dhal ay u noqon lahaayeen dhinacyadaasi wo iyagaa lagu hor istaagay in ay tagaan magaalada hargeysa isla markaan ay la kulmaan madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa waxaa ay kuna noqonayaen magaalada laasacaanood iyo duleedkeeda iyagoo markaani dhinacyada garaadada beesha dhulbahaante ka dhaadhicin la waxa markaan loo baaanyayiyoqaabka loo wajehi karo wada hadalada loo baahan yahay markaani in la meel mariyo qodobada iyo markaani shuruudaha adag ee dhinacyadan ay ku xireen waxaa kamid a in taliska gooja cadda iyo gebiahaanfa deegaanada kale ee ku yaalla cc ay isaga baxaan ciidamada ka amar qaata muuse biixi cabdi waxaana jira arkan tilaabooyin kale oo dhinacyadan ay wadaan taasi ay ku doonayaan inay kusoo xoojiyaan arimaha waqti xaadirkan taagan iyo dadaalada kale oo u qorshaysan markaani si looga fogaada wax walba horsedi kara dhibaato iyo sidoo kale iskudhaca maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo markaani dagaalkan inuu hakado aan horsedi karin haddii aan meesha laga saarin dhinacyada odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale isimada beesha dhulbahante ayaana ayagu waxay ku adkeysanayeen dhowrkii bilowdee ugu dambeeyey tilaabadii iyo shuruudihii ay hore uqaateen dagaalkan oona socdo wax ka badan laba bilood ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac welina dagaalkuma joogsan saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa magaaladaasi ka dhacay iska hor-imaadyo u dhexeeya ciidamada somalilan iyo sidoo kale kuwa s c lamana oga halkay ku dambeyn doonto xaaladda laasacanood oo weli cakiran guud ahaan daawad ella wararka aad kala socoteena soomaalia life midiya waa naga intaas daawade muuqaalkana duug soo gaara sii shaargare nagu soo biray qeyb ka noqon saaxiibada sida joogtadanaugu xiran ee marwalba hele xogaha xasaasiga halkaan aan soo gelana wixii fikirkaagana qeybta hoose coventiga nagula wadaag mahadsanadin